dibadbaxa dubbalaaran oo lagu taageeray sii joogitaanka ciidamada waddanka Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka oo ay soo agaasimeen dhalinyarada ku dhaqan degmada Dhoobley ayaa waxa uu ka dhacay degmadaasi. Wariyeena Cabdirsaaq Afrika ayaa dibadbaxaasi warbixintan inooga diyaariyay. Dibad baxaani ballaaran ee ay soo agaasimeen dhalinyarada degmada Dhoobley isla markaana ay ka qayb qaadanayeen dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Dhoobley ayaa lagu taageeray joogitaanka ciidanka Kenya isla markaana looga soo horjeeday inay ciidanka Kenya ka baxaan deegaanada gobolada Jubbooyinka. Banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku xadhan yihiin halku dhegyo lagu taageeray joogitaanka ciidanka Kenya ayaa socdaal dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Dhoobley. Mas-uuliyiintii ka hadlay madasha ayaa waxa hadaladooda ka mid ahaa sida tan: iyadoo dadka wax badan ay u qabteen oo ka mid haddee noqoto xag caafimaad, haddee noqoto xag waxbarasho, haddee noqoto xag kale oo maaragtay dhisitaan ceelal iyo wax noocaas, doonayaanna in ay yihiin dad darisna nala ah. Marka waxaan rabnaa ciidamada Kenya joogitaankooda waxaa runta iyada eh ka imaata amisom iyo calanka Kenya inay xuduudaadkeeda ku ekaato. Taa iyada ee waan diidannahay, ciidamada Kenya waa dad daris nala ah, khaas ahaan Jubbaland, waxaana rabnaa in ay joogaan. Amisom meelo badan bay ka howlgashaa, baladweynay ka howlgashaa, Hiiraan Banaadir bay ka howlgashaa, meelo badan oo kalena way ka howlgali doonaan insha allahu. Waxaa la yaab leh waxaa Jubbaland amisomti ka howlgasha gaarka ka dhigay. Arrintaas waa arrin shacabkii iyo dadweynaha iyo siyaasiyiintii intii wax garaba inay isweydiiso loo baahan yahay wey. Waxaan leenahay annagoo ku hadlayno ummadda reer Jubbaland afkoodii, khaasatan shacabka iyo odayaasha, arrintaasi arrin noo cuntantay ma aha. Waxaan idinka codsanayaa ummadda reer Dhoobley, mararka loo baahan yahay in laga hadlo masaarka reer Dhoobley, masaarka reer Jubbaland, masaarka reer Jubbaland iyo ummadda deegaanka Jubbaland, in sidan oo kale aad u soo baxdaan idinka oo aan cadnaydin soo bixinin. Waxaan rabnaa inaad ka xanaaqdaan dulmiga laydinku sameynaya lagu sameynaya deegaanka reer Jubbaland, dadka reer Jubbaland, masaarka reer Jubbaland. Waxaan idinka codsanaynaa inayna noqonin marka laydin yeedho in laydinku yeedhayo dana gaara ama dana shaqsiyaad leeyihiin, in laydinku yeedhayo inaydaan ka dhigin, aad ka dhigtaan in laga hadlayo masaayir aynu kaga hortagayno dad ina dulmaya. Jawaabtii aan u celin lahayn inaan ka hadlayno inaad u aragtaan, sidaa darteed sida ugu dhaqsaha badan inaad mar walba u timaadaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyada maanta la isugu yimid ee magaalooyinka dhammaan maamulka Jubbaland uu ka taliyo saaka ka socota, xilligan gaarta ka socota. Waxaan maaragta aan leenahay suurtagal maaha, mana yeelayno, mana ogolaanayno in la yidhaahdo ciidamada Kenya ha ka baxeen waddanka Soomaaliya. Waan u mahadcelinaynaa ciidamada Kenya. Ciidamada Kenya waxay maaragtay ay noo sameeyeen wax aad iyo aad u wanaagsan. Annagoo dhulka naalay naga qaadeen, annagoona nuna dulaystay bay naga qaadeen, annagoona laga hiliyey bay noo hiliyeen, annagoo maaragtay dowlad aan haysanin bay dowlad noo sameeyeen. Waad mahadsantihiin, waad u dhimateen, waad u dhaawacanteen, waad na garab istaagteen. Ma buddid inaad maaragtay aanu idhaahno baxa inaad ama bugin. Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxan lagu taageerayay sii joogitaanka ciidanka Kenya isla markaana ay soo agaasimeen dhalinyarada deegaanka Dhoobley ayaa ku soo idlaaday jawi wanaagsan. Cabdirsaaq Sheekh Maxamed, Cabdirsaaq Afrika, Telefishinka Caalamiga Soomaali Channel, degmada Dhoobley.